wafdi hogaaminaya wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar iyadoona soo dhaweynta wasiirka iyo wafdigiisa ay ka qayb qaateen maamulka gobolka maamulka degmada xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha magaalada Qardho iyo xiriirka kubadda cagta ee gobolkaasi Karkaar waxa warkaasi noo soo dirtay Faadimo Saciid Cabdi wafdi balaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho waxaana ka qayb galay soo dhaweynta wafdigan maamulka gobolka kan degmada Qardho waxaana xusid mudan soo dhaweyntan inay iska kaashadeen maamulka xiriirka kubadda cagta gobolka Karkaar iyo maamulka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka wafdigan oo loo soo galbiyay magaalada Qardho waxa ay gaareen xafiiska xiriirka kubadda cagta waxaana halkaasi kula kulmeen maamulka xiriirka kubadda cagta oo ku hawlanaa muddooyinkan qabashada koobka isdhexgalka kaas oo 16 naadi isku arki doonaan xog hayaha xiriirka kubadda cagta gobolka Karkaar Yuusuf Maxamed Haanduul ayaa xog ku aadan xafiiska siiyay wasiirka iyo wafdigiisa waxaana sidoo kale xafiiska ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Karkaar Guuleed Cabdirasaaq Bonge gelin 16 kooxood kooxdii ay ka kooban tahay 24 ciyaaryahan iyo 5 gudiya 30 qof waxaan u sameeynay 3 qorshe gudiga waxaan u sameeynay kaarar yar yar oo nooca kana oo marka ay qoorta suranayaan gudoonka kaararka kale to waxa iska halka yaal iyagana waxa iska leeg ciyaaryahanada oo markaas loo xirayo waxaan u sameeynay 16 kooxood oo diiwaan gashan oo maantay la heli karo astaantooda iyo meesha laga xiriirayo iyagoo iska leh koox kasta loogadeeda iyo astaanteeda iyo calaamadeeda iyadoo aan jeclahay inaan wax yar aan idin ka tuso hal koox sida darteed waxa ay leedahay koox kasta looga gaar u ah oo markaas lagu garanayo oo aan kooxna kooxdeeda kala talahayn waxaan ku qanciyaa haduu sidii naga dhabo waxa way wasiirka ayaa noo soo socda xalkii bonga wasiir noo soo socda inaga daaciyaarta waxaan leeyahay naadiyadii maanta wasiirkii waa kan waxa way gaasimi waa kan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo aabaha gobolka ah oo waxa way yatiimkiisana waa kana seembrino nagu soo noqnoqdo waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta koobkan 16 naadi baa ka qayb galaayo waxaan kaloo u maadnaqaynaa taliyaha qaybta oo nin dhalinyaro oo hiigsi hankiisa tahay sidaan anaga rabayna wax u bedelno taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa xusay inta uu socdo koobkan inay dhankooda qaadan doonaan kaalinta amaanka ee koobkan waxaan idin ballan qaadayaa oo aan idin la garab taagnahay waxtar iyo abni iyo kalsooni dhamaanteed inaan idin kula garab taagno idin kula shaqeeyo oo aan kamid ahaado bahda sportiska qaybtayda waxa ay sheegteen hadayay xasuusinayeen waxaad u baahannahay in shaqada qayb ay ka noqdaan anigu waxaan leeyahay haddii shakhsi shaqaaleysiin maayo laakiin sports ahaan booliska gobolka Karkaar wax ku soo qortay isaga idin qabanaya waxaan filayaa wanaagaaga iyo wanaagooda iyo wanaagayga hadii la isku daro insha Allah Puntland oo dhan inay baraari doonto waxaan rajaynayaa oo iyagana ka rajaynayaa oo ka filayaa oo ugu dardaarmaya tafaraaruq waxba ma soo kordhiyo midowga aad hadda wadaan iyo si ka fiican inaad ahaataan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland Maxamed Cabdulla Tigaana ayaa dhankiisa hadallo kooban ka soo jeediyay madasha waxaana uu hadalka ku soo dhaweeyay wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Puntland Jaamac Faarax Muuse marka aad baan wasiir dadkani waa dad diyaarsan wasiir ee muddan la soo shaqeynay 5 sano ah waa dhalinyaro ee daacada qalbi fiican ha iska kacaan marmar oo cirka hamaraan laakiin wad aad u fiican oo maaragtay fahamsan sportiga iyo wuxuu aad baan idin kaga mahad celinaya waqtigan isla soo qaadanay marka maanka xaaladda gobolka aad usay tahay runtii waan kala ku faraxsanahay halkan laba xafiis oo labada sports ka shaqeynayaan in halkan ka daahfur maanta xafiiskana way inoo furan yahay ka horena waan soo furnay haddii la ka dhigo wixii barnaamijka wadaaradu iyo anagu aan ku tala galay sida agaasimaha guud sheegay sidoo kale wafdiga wasiirka ayaa gaaray xafiiska dalada dhalinyarada gobolka Karkaar waxaana ay warbixin ku saabsan xafiiska dalada dhalinyarada sidoo u shaqeeyo ka dhageysteen gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar injineer Barma Cali Arab iyo howlwadeennada kale ee ka tirsan xafiiskaasi anagu ka dhalinyaro ahaan waxaanu saafalayaal waxaanu dadka shaqeeya wacyigelinta dadka nabadda iyo ka shaqeeya waxa ka shaqeynaa inaanu qareeno dadka danyarta ah waxba awoodin dhalinyarada badan hadda xabigu badna 3 sano hadda soo socday soo dhaafay aan joogna xafiiska wax badan baa noo qabsoomay oo ahaa isku tashigaasuna mar walba dhalinyarada markay isku xiran tahay wax weyn baa la qaban karaa wasaaradda marka anagu waxaan ka codsanaynaa in xitaa hada gudoomiyaha xitaa 100 dollar maanta lacag ma qof walba waa og yahay inta meel taga buu kaga qadan karaa in maanta qof xitaa gudoomiyaha 100 dollar nala ku qorso xafiiska subax walba noogu furo anagana activity aan u sameeyo wasiirka ayaa sheegay in xafiiska uusan noqon doonin markii ugu horeysay ay yimaadaan laakiin wax badan oo horumarka dhalinyarada ay ka shaqeyn doonaan aan doonaynaa dhalinyarada gobolada Puntland gobol walba in 20 qof laga casumo haddii la ka dhigo وكمان تلاتة قبل كشرته ليسوي معده لو هذا الله أنا رجيسنا فكر ك محيط يباهي ده الرياضة ده بعدنا هايدي عالم كسر قريب كلام دورته كسر قريب كشو تدخل براءة ومركتي أرمها الرياضة يو فادم السعيد عبدي بطلان تيفي مقالة قردو.